da ogyal ku soo dhawaada calaamada media, fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furo oo daa wararkii u dambeeyay. War xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo haysta hal fursad oo xukunka ku soo laaban karo, fursadaasi oo la shaaciyay isla markaasina la yiri madaxweyne farmaajo hadii uu qodobo ka mid ah qodobada soo socda uu sameeyo isla markaasina kursiga uu ku soo laaban doono, hadii uu arrintaas uu sameynin waa caqabad weyn ayuu kusoo noqonaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa waxaa hadda haysta fursad weyn oo xukunka kusoo laaban karo haddii la gaaro 2020-ka horanteeda. Xitaa mucaarado ayaa dowladda ay ka wajahaysaa siyaasiyiinta iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka, balse tallaabadan loo farmuuqay hadduu qaado way taageerayaan oo islamarkaasina dhammaantood way ku dhoofaylayaan. Laba arrin oo horey ayuu u waayay taageero badan. Mid waxay ahayd dhibaatadii qalbi dhagax oo Itoobiya loo gacan geliyey, taas oo dad badan ay ka caroodeen, islamarkaasina halkaasiba 400% taageero uu ku waayay. Qaraxii soobe ee ka dhacay 14-kii Oktoobar 2017 waxay ahayd mid ka mid ah imtixaanadii ugu cuslaa ee dowladda Soomaaliya shacabka ka qaadeen, sida ay kaga jawaabtay rabitaanka shacabka, islamarkaasina halkaasi uu ku waayay 50% in ka badan shacab ah iyo mucaarad aad u xooggan oo dal iyo dibaddiisa joogaba. Hadda waxaa u furan madaxweynaha inuu sameeyo isbeddel xoog leh oo dhanka amniga, saraakiisha qaabilsan la sifeeyo kuwa laba afleyda ah ee shabaabka la shaqeeya shacabka xamar oo si dhab ah loo soo dumo, islamarkaasina wadooyinka xiran la furo iyo awoodda dowladda Soomaaliya oo dalka laga celiyo, islamarkaasina gebi ahaanba ay noqoto mid shacabka aan la caburin, amnigana wax weyn laga bedelo. Banaanbax Khamiistii dhacaya waxay dowladda Soomaaliya u haysataa inay ka shidaal qaadato shacabka iyo sida ay ugu soo banaanbaxaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Banaanbaxaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa uu soo socdaa Khamiista soo socota, islamarkaasina waxaa la doonayaa in ay ka shidaal qaadato dowladda federaalka Soomaaliya. Qabiilka iyo qaranka oo la kala duwa waa tabta ugu muhiimsan ee awoodda shacabka lagu heli karo oo dowladdana ay kaga adkaan karto ururka Al-Shabaab, ayaa la yiri. Si kastaba ahaatee, qodobkani amaaha warbixintan xasaasiga ayaa waxaa la leeyahay dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Farmaajo hadii uu sifeeyo dadka laba afleyda islamarkaasina shabaabka la shaqeeya amnigana gacanta ku hayo, hadii uu gebi ahaanba qoorta uu kaga xiiro islamarkaasina uu keeno rag cusub oo fresh, islamarkaasina raad hore aanan lahayn, halkaasi waxaa laga yaabaa in Soomaaliya ama 400% ay dadka Soomaaliyeed soo taageeraan. Sidoo kale hadii uu qalbi dhagax islamarkaasina ka raali geliyo oo dalbado, waxaa laga yaabaa inuu taageero badan helo. Si kastaba ha ahaatee, wadooyinka xiran hadii uu nadiifiyo islamarkaasina amniga wax ka bedelo oo qorshe sax uu la yimaado, taasina waxaa u suurageleyso madaxweyne Farmaajo inuu mar kale kursiga kusoo laabto. Hadii uusan intaas samaynin, waxay ka tahaagiri calaacasha oo ay kasoo baxdatin. Si kastaba ahaatee, qodobada kala daawo, fadlan la joog. Dhinaca kale, safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa Muqdisho ku kulmay, islamarkaasina war xasaasi kasoo saaray. Safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta xarunta safaaradda ee Muqdisho kulan yeeshay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo James Iswaan. Qoraal lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay kulankaasi labada dhinac hase yeeshee laguma faahfaahin waxyaabihii ay kasoo wada hadleen, islamarkaasina inta badanaasi gooni u qariyeen. Safiirka Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib muddo sanad iyo bilo oo ka maqnaa markii horeysay oo kasoo muuqdo waxay ahayd furitaankii macadka tababarka diblomaasiyadda ee dhowaan dib loo dhisay lagu sameeyey, kaasi oo ay maalgelisay dowladda Qatar. Kulanka dhex maray James Iswaan iyo safiirka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya waqti wargeys Turki ah oo Imaaraadka Carabta ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen qaraxii khasaaraha badnaa dhaliyay ee ka dhacay isgoyska X-Control afgooye ee magaalada Muqdisho. Markii wargeyskaas uu soo baxay, islamarkaasina hay-adda sirdoonka NISA ay sheegtay in dal shisheeye laga leeyahay ayaa durbadiiba waxaa soo booday ururka Al-Shabaab, islamarkaasina sheegtay halkaasi far weyn ayaa ku godan. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa sheegtay in qaraxaasi ay ku eedeeyeen dal shisheeye, balse ma aysan shaacin ciddii ka dambeysay ama dowladdii ka dambeysay. Dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa xilligan xiriirkooda xumaatan iyo markii uu xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay garoonka Muqdisho ku qabatay lacag dhan $10 milyan Mareykanka laga lahaa dalka Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Puntland, Jubbaland iyo Somaliland iyo
oo iyadu ay tan iyo Soomaaliland oo iyada tan iyo 1990 ka wadi raadinaysa madax banaani ay ka qaadato dadka Soomaaliya inteeda kale. Waxaa sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ay cod u qaadeen qodob ku saabsan in dalka laga saaro shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ka caawin jirtay dhinaca tababarka ee ciidamada. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa iminka waxaa laga yaabaa inay isku soo dhawaadaan maadaama James Swami ninkan ay wada kulmeen. Ninkana hadda safiirka ah ee Imaaraadkana wax dhaqdhaqaaqa uusan sameynin keliya oo magaalada Muqdisho iska joogo. Dhinaca kale, xildhibaano iyo wasiiro fadeexad weyn kusoo baxay kadibna loolan ugu jiro shaqsiyaad ay wataan loo magacaabo goobo danta guud ah, islamarkaasina qaranka Soomaaliya shacabka Soomaalida ay leeyihiin. Xildhibaano aan xishoonin iyo wasiiro aan xishoonin ayaa u tartamaya xafiisyo muhiim ah oo danta guud ah in loo magacaabo dad ay wataan. Tartan iyo loolan adag ayaa loogu jiraa sidii xildhibaano kasta uu ku heli lahaa in shaqsi oo wata loogu magacaabo dhowr xafiis oo hadda dayactir ku socdo, kuwaas oo dhul danta guud ah oo gacanta ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiiro iyo shaqsiyaad kale ayaa wasiiro ka tirsan xukuumadda kala hadlay in shaqsiyaad ay wataan loo magacaabo guryaha dowladda ee dhismaha ku socdo, sida ay ila wareedyo u sheegeen warbaahinta qaar. Goobaha tartanka loogu jiro ee shaqsiyaadkan loo rabo waxaa ka mid ah garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium oo dib loo furay horaantii sanadkan cusub, maktabadda qaranka islamarkaasina dayactirkiisii gabagaba ah, madxafka qaranka, iyo goobo kale aada muhiim u ah, kuwaas oo ay doonayaan xafiisyada markii la furo in qof walba uu jeebkiisa ka wato shaqsi, halkaasi xafiisyadaas loo dhiibo, islamarkaasina dakhli aada u fara badan ay ka helaan. Wasiirada ayaa qaar lagu eedeeyey in ay ku heshiiyeen kala bedelashada shaqsiyaad ay wataan, taasi oo caqabad weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed, fadeexad weyna ku ah wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada. Xildhibaano badan ayaa la kulmay wasiirada qaar, halka qaarkoodna ay la kulmay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre si ay u helaan maamulka xafiisyadani muhiimka u ah dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay ayaga si marhabaaban ugu shaqeystaan. Dad badan ayaa la aaminsan yahay in ay ka faa'iidaysan doonaan haddii ay xafiisyadan shaqeeyaan, waxayna shaqo abuur u noqon doontaa tobaneeyo dhalinyaro ah ama kumanaan dhalinyaro ah, islamarkaasina shaqo abuur halkaas ka heli doono. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi wixii kusoo kordha dib ayaan kasoo tabin doonaa hadduu la yidhaahdo, maadaama arrintani ay tahay musuqmaasuqii lala dagaalamayay. Waa wasiir dan oo islamarkaasina doonaya dad uu wato islamarkaa ama 10 qof ama 5 qofba uu leeyahay, ra-iisul wasaare ama wasiirka u qaabilsanay arrimahaasi waa inaad ii shaqeelaysiisaa raggani, islamarkaasina xafiisyada meelaha ugu muhiimsan aada u dhiibtaa. Halkaasi waxaa kasoo baxayo dakhli aan caadi ahayn, taasi ayayna ahayd midda dhibaatada weyn ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr mar ka digayay musuqmaasuqa. Haddii arrintani ay sax noqoto oo dadkii shacabka ah halkaas shaqaalima loo waayo, wasiirada iyo xildhibaanada keligood ay qaataan, taasi waxay noqonaysaa fadeexad. Qodobo kale xasaasiya ayaa noo soo socdo, daawadeel nala joog.